gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolkaasi Saaxil ayaa maanta saxaafadda uga warbixiyay hawlgallo ay ciidanka booliska gobolkaasi Saaxil habeenimadii xalay ahaa ugu baxeen deegaanka Laasada Cawe ee gobolka Saaxil isla markaasina ku soo xirxireen dad isku haystay beero oo dagaal ku dhaxmaray deegaanka Geedcaday ee Laasada Cawe. Waxay mas'uuliyiintaasi sheegeen in shaqaaqadaasi u xidhan yihiin dad ay tiradoodu gaarayso 28 qof oo lagu soo qabqabtay hubkii kala duwanaa ee isku isticmaalayeen amba isku adeegsanayeen taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil Aadan Axmed Cawaale iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa saxaafadda uga waramay dhibaatooyinka ka dhacay deegaankaasi iyo sidii ay wax uga qabteen. Waxaan ay masuuliyiintaasi iyagoo ka hadlaya ay yiraahdeen sidaas darkeed halkaas waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay, gacan ka hadal baa ka dhacay, gudub baa la isla dhacay, rasaas baa la isku riday, rasaastii waxba kumay noqon, cidi kumay noqon. Burkii la isla dhacay iyo dhegadihii 9 nin baa dhaawaca 8 xalay baanu soo qabanaanu keenay midnes ragganii waxa meesha fadhiyuu ku jiraa inta rubayntii uu dagaalantay ee goobta wada joogtay ee weerarka isku qaaday ee gacankaadalka ahayd weeyaan qoryihiina waa kuwaa miis khasaarana waanu soo qabannay. Raggina waa kuwaas waa 20 iminka halkan jooga iyo 8 xalay ta la keenay waa 28 kaas. Waxaan u baaqayaa oo aan baaq u dirayaa oo aan u digayaa dadka deegaanka degan meel kastoo ay degan yihiin oo gobolka ka mid ah Saaxil ka mid ah dhulka dhul daaqeenka in aan laga dhigahaynin beero. Beer imika la sameeyey, wiigan la sameeyey, waxaan soo qaadnay hijiirkii, waanu ka soo qaadnay tuulooyinkii, cagafna waanu kaxayna, waanu soo baabiinaa dilaay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa inaanay ku xiiqin oo aanay samaysanin meel aanay sharci u haysanin. Cid kasta oo ganacsatada iyo aqoonyahanka waxaan uga digayaa dhulka dhul daaqsimeedka ee dadka reer miyiga ay isku dirayaan waa dhulkii daaqsimeedka oo la kala iibsanayo. Horta maanta laga bilaabo guddida nabadgelyada ee gobolka go'aan bay gaadhay oona ka soo saartay dhul dambe oo dhul daaqsimeed ah in wiiga laga bilaabo maanta ilaa khamiista dambe uu soconayo meel kasta oo la ootay uuna sarac ku oolin lasoo baabiinayo hadduu ceel ka qodan yahayna la duminayo ceelka. Waxaan wasaaradda beeraha iyo deegaanka ka sharciyeysnayn oo wax sharciya aan loo sidin waa madnuuc in lacagna la iska geliyo. Qofka iska geliyana waanu qabanaynaa ee dhulka iibsada, qofka ka iibiyana waa labid waa dambiile. Dadka dadweynahana waxaan uga digayaa hubka had iyo jeer ay ku degdegayaan hubka.